xalaytu waxa magaalada jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida lagu soo bandhigay buug la magacbaxay horumarinta siyaasadda shakhsiga ah. Buuggani ayaa waxaa qoray mid ka mid ah da'yarta deegaanka Soomaalida oo lagu magacaabo Cabdiqani Maxamed. Madashani ayaa waxaa ka soo qayb galay oday dhaqameed, wasiirro, iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool magaalada jigjiga. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay ka soo qayb galayaashii xalfadda iyo sidoo kale quraaga buugga. magacbahay horumarinta siyaasadda shakhsiga. Waxaan jeclaan lahaa markii inaan ka hadlo laba arrimood. Ninkan waa nin dhalinyaro ah, halku wax ka bilaabay, waxaan rabaa inaan bogaadiyo inay tahay meesha ugu habooneyd. Qofka bini'aadanka ah ee dhalinyarka ah, waxa ugu horreeya ee la rabo inuu investigareeyo ama uu maalgeliyo waa shakhsiyaddiisa. Waayo waxyaaba badan uu tiigsanayo, horumar badan, yoolal badan oo uu nolosha rabo inuu ka gaaro, waxa kaliya tobta kaliya ku gaari karo waa inuu naftiisa horumariyo, personality-ga qofka inuu horumariyo, personal development. Waa ugu horreysa qofka shakhsiyaddiisa, diintiisa, cilmigiisa, caafimaadkiisa, waxaasoo dhan markuu qofka maalgeliyo ayuu noqonayaa qof ummadda naftiisana wax u tari kara, ummaddana wax u tari kara. Dunida maanta horumartay ee caalamka waxaa lagu tartamaa wax la yidhaahdo human capital, waa dadka weyn. Ummadda wax horumar gaarsiiya, hadday tahay dhaqaale, arrimo bulsho, siyaasad, horumar, dhinac walba wax wax gaarsiiya waa dadka, waa human capital. Waddanka China 300 milyan oo qof inuu ka soo saaro poverty ama inuu ka soo saaro nolol liidato wuxuu ku gaaray waxay ahayd waxbarasho, bulshada in la maalgeliyo, dadka in la maalgeliyo. Sidaas la mid ah, waxaan aad u bogaadinayaa run ahaantii in deegaankeena, deegaanka Soomaalida guud ahaan iyo geyiga Soomaalidaba, in ay noo soo baxeen dhalinyaro war wanaagsan oo haysta jihada saxda ahaa ee loo baahnaa jiilkan inuu cagta saaro. Siyaasiga waa carabi, shakhsiga hadda naftinkeeda inay carabitaan umaleyna dhanka kuma fiicnayn, laakiin af Soomaalini loo raadi way ahayd. Haddana kasoo koow, waxaa la dhahaa in qofka uu diyaariyo qorsho ama qaab u diyaariyo waxa ka horeysa arrimaha siyaasadda la xiriira ama shakhsiyaddiisa ah weliba. Waxa ugu muhiimsan waa inuu qofka naf u garto waxa uu ku liito iyo waxa uu ku wanaagsan yahay. Kadib labada markaad uu helo, waxaa soo baxay qofka meesha uu socdo ilaa xaggee inuu tagaay tahay. Haddii aad doonayso inaad gaarto xafiiska cadaaladda, ored waa taqaanaa meeshuu ku yaallo, haddaad bajaaj raacaysi haddaad lugayso. Saas darteed, saddexdaa markaad isku hesho, waxaad raadinaysaa habka ugu dambeysa ay tahay inaad markaad wajahdo oo dejiso maanta iyo berri iyo sanadka dambe iyo bisha dambe meesha aad gaarayso ood u jihaysato. Dhalinyartu waxaa ku badan in xagga akhrisku aada ugu yaryahay. Tan oo horumarinta ama qofka meesha ku liita iyo qofka meesha ku fiican yahay la garto waxaa ka horreysa inuu qofku akhriyo. Akhriska qur-aanka ayaa lagu tilmaamaa markii ugu horreysay nabi sallallahu calayhi wasallam waxaa lagu soo dejiyey suuratan iqraa bismaydo laleeyah. Marka waa kaalin kale ama qayb kale oo muhiima in qofku wax akhriyo, inuu wax fahmo, wax badan ee furayso. Background-gayga magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdiqani Maxamed Cali, waxaan ahay dhalinyarta deegaanka ku dhalatay, waxaana khaasatan gobol ahaan kasoo jeedaa gobolka Liban degmada Dolwado. Waxaan waxbarashadeydii sare, dhexe ilaa hoose aan kusoo qaatay degmada Dolwado. Kadib aniga waxbarashadeyda sii wata ayaa waxaan jaamacad u xarooday ama heerka koowaad magaalada Diridor, taas ayaana kusoo qaatay jaamacaddayda first degreega. Laba sano kadib ama saddex sano aan ku qiyaaso, waxaan haddana dib u bilaabay darajada labaad ee la yiraahdo masterka, khaasatan aan ku qaatay public policy studies oo ah daraasaynta siyaasadda dowladda. Intaa kadib waxaan wax ka qoray boggan aad caawabaad arkaysaan ee loogu magacdaray horumarinta siyaasadda shakhsiga, oo aan isleeyahay bulshada
ديغانكا يو دمان صوماليلا وحوين بوكسو كوردينيا هاد بدو ما سنتهي انا مستفدق وركلاندف كسوماليك سي بي اي مقالة دي تشكتشكا